kal fadhigii saddexaad ee baarlamaankii labaad ee Jubbaland oo kan hadda fadhina uu yahay baarlamaankii labaad ee Jubbaland waxaan furayna in ay tahay kal fadhigiisii saddexaad markii la soo xulay iyo ilaa maanta laba kal fadhi oo horeyd ay galeen maantana uu yahay kal fadhigii saddexaad ee baarlamaanku leeyahay waxaan rabaa inta aanan u gelin xaaladda guud ee Soomaaliya inaan ka hadlo mida Jubbaland. Jubbaland waxay ka kooban tahay saddex gobol, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Aasaaskeedu waa ahaa mid juqraafi ah, dastuurka waddankuna uu qabay in state walba laga dhisi karo laba gobol iyo intaa wixii ka badan. Ee waxaa filayaa inay ahayd Jubbaland meeshii koowaad ee xilligan dambe ee dastuurka la qoray federaalka state-ka ugu horreeya la dhisay, sababtoo ah Puntland way ka horreysay. Laakiin Jubbaland ba waxay ahayd midii koowaad ee la dhisay xilliga dastuurkan hadda la sameeyey ama nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya aasaaskeed ahayd. Markaan sidaa leeyahay, Puntland wayna ka horreysay, way isku tashatay aasaaska dowladnimada Soomaaliyana qayb ka ah. Bilowgii ugu horreeyay Jubbaland la dhisayay waxaan garanaynaa waxay ku dhisantay diwaanshiisiin, iyadoo aad ogtihiin caqabadaha iyo culayska aan la kulannay dhisideedii ugu horreysay. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Waxaan aad ugu faraxsanahay Jubbaland inay joogaan odayaal dhaqan oo waxgarada oo lafdhabar u ah oo garanaya Soomaalinimada waxa ay tahay, iyagoona ay aasaas u ahaayeen dhismihii deegaanka. Dhismihii Jubbaland marxaladaha aan maray ee ahaa isu tanaasulka kugu sab halhayska lagu dhisayna uu ahaa war xaq ma doonina, xal baan raadinaynaa. Waxaan rabnaa xal dowladnimo inaan gaadhno, waxaan rabnaa xal horumarineed inaan gaadhno, waxaan rabnaa bal inaan ka baxno isaysaysadkan system dowladnimo aan u gudubno. Taasay ahayd midda aan maanta kusoo gaarnay, laguna dhisay dhismaha maanta Jubbaland ee aad arkaysaan. Shabaabku culayska ugu badan maanta deegaanada Soomaaliya meesha ay ku hayaan waa gobolkan. Waxaan u keenaysaa istaraatiijiyada deegaankan uu leeyahay ee juqraafiyadeed ee mujtamac. Taasaa waxay keenaysaa inay keento in ay shabaabku baysaska ugu culus ka dhigtaan deegaanka. Marka ay international community aad wada hadlaysaan, waxaa hadal lagaaga bilaabayaa waxaanu bixinaa sanadkii intaasoo milyan oo doolar. Oo maxaad ku bixisaan? Amison baan ku bixinaa, ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed baan ku bixinaa, dhaqaalaha intaa leeg baan bixinaa. Ma jirto markaa wax dabagal ah oo loo geysanayo ama laga dabagelayo ciidankaas isaga ah ee hawlgelaya ee lacagta intaa leeg ku baxaysaay. Muxuu qabtaa? Xaggee buu tagaa? Xaggee buu ka hawlgalaa? Yuu wax ku biiriyaa? Lama sheegay. Waxaa laga yaabaa maanta ciidanka nala joogay muddadii lasoo dhaafay 4 sano 5 sano in hal dhufays lagu jiro oo aan hal maalin hawlgal loo bixin. Waxaa intaa uhelisa oo kuwa bixinaya aynan kula xisaabtamayn, waxaa uhelisa dowladdii Soomaaliyeed ee mar walba lagala hadlayo waxa la yidhaha transitional plan, sidii ciidanka Soomaaliyeed ciidanka ula wareegi lahaa waddankii, ciidankii Soomaaliyeed ee qaban lahaa AMISOM-na ay bixi lahayd. Waxaa ku adkaatay inay la xisaabtanto intilaa war AMISOM ay dhaqaalaha intaa leeg baad laydinku bixiyaa, maxaad qabateen, maxaad soo kordhiseen, maxaad u joogtaan, way ku adag tahay. Laba, ciidankii Soomaaliyeed in la dhiso hawlgalaana way ku adag tahay. Maalin walba ciidanka lasoo dhisay waa la kala leeleeyahay, degme hebla, reer hebel, kan magacyaa loo bixiyaa. Awa ciidankii Soomaaliyeed intuu isku tashado
iyaga ku aamisa hontaa kana awoodooda kana geesinimo badan isku tashan lahaana dowladdii soomaaliyeed waa laga helaya. Waxaa intaa ka sii dheer oo su'aashii ugaas maxamed xasan yarow qayb ka noqonaysa, maanta gobolkii Gedo mid la galay shabaab baa gacanta ku haya. Gobolkii Gedo, maamulkii gobolka Gedo maanta kulligood Kismaayo ay joogaan. Guddoomihii gobolkaa fadhiya, waxaa ugu dambeeya wasiirkii dowlihii amniga oo gobolka ka shaqaynaya oo shaqada isagoo ku maqan ka soo tegey, guddoomiyaashii degmooyinkaa fadhiya. Sabab maanta ay uga soo maqan yihiin ma jirto. Maanta gubernatooraha gobolka Gedo wuxuu la mid yahay Yaasir Carafaad, dowladdii bannaan jooga ahayd ee Yaasir Carafaad sidiisii uu mara meel istaagaa, waayo ciidankii loogu talagalay inuu shabaab la dagaalamo oo hawlgalo oo shabaab la dagaalamo, inay shabaab la dagaalamaan iska daayay sistamkii dhisnaabay dib u burburinayaan ma garanayo. Waxaan waagii kacaankii maxamed siyaad barre 1969 markuu dhashay saraakiil baa waddanka la wareegtay. Saraakiishaasaa loo diray guddoomiyaasha gobollada oo dhan saraakiil baa haya degmooyinka. Ma waxaan ku soo noqonay 1969 oo saraakiil baan hadda waddankii u diray oo ciidan baa qabsanaya? Waa su'aal meesha taalla. Gobolka Gedo dhowr iyo toban sano wuxuu ahaa meelaha ugu aag, waxaan u malay baar dheeraha ugu dambeysay inta kale ee gobolka gacantii dhowr iyo toban sano ku jirta. Halka qof ee mas-uulkaa keligii intuu baawurkiisa qaato oo badaxaawa ka soo baxo oo uu doola u tago oo ka sii socdo oo yuluuq tagay oo isla habeennimada uu ka soo noqonay, maanta ma dhacaysaa middaasi. Ciidankii nabadgelyada ee joogay intii la burburiyey bay qaybo laga kala dhigay oo iyagii maanta cadow la isaga dhigay. Sarkaalkii Itoobiyaanka ayaa habeennimo labada loo doolo iyo luuq u kala gudbaya oo maanta toddoba habeen ku qaadatay oo leh helikabtar ii doona awe amnigii laga shaqaynayay, amnigii sharci ahaa. Maanta waxaa la leeyahay ciidan xasilin aa la geeyey deegaanadaasoona weligood ka dhicin sabab inay saameyn ku yeeshaan, ba hadda waxay gaareen inay guri walba canshuur ka qaadaan. Waxaa la ii sheegayay hal nin oo foornale baa diiday ugaaskiisi intii loo dacwoodaa la yidhi beri markaan dileed wax sheegaysaa soo gudbi waa doolo. Dowladduma waxbay soo kordhisay mise waxbay dhintay? Ma waxbay tartay mise waxbay lumisay? Taas waa su'aal meesha taal. Wadahadallada aanu gelaynay inaan intaan arrinta gobolka Gedo isku qabanno, arrinta Soomaaliya ay meeshaa ku baaba'do oo tii guud la sixi waayo caqabad kale noqotay, taasaa waxay keentay markaa bal inaan midda guud sidaan uga shaqaynayn ka shaqayn. Midaasaa waxay keentay inaan midda guud ka shaqayno bal waddankaana meesha uu gaaray aan dib wax isaga weydiino. Waxay igu qaadatay maalintii lay doortay iyo maanta waxaa u dhaxaysa muddo hal sana ka soo wareegtay. Ilaa hadda dowlad maana dhisin. Waxaan raadinayaa xal siyaasadeed inaan gaarno. Waxaan raadinayaa dadka gobolkaan in la isku wado. Waxaan raadinayaa dowladda dhexe inaan heshiis siyaasadeed la gaarno. Waxaan raadinayaa waxay tabanayaan inay nagala hadlaan oo ka wada hadlaan. Way socon weyday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii maanta ka dambeeya. Maamulkana waa la dhisi, horena waanu soconaynaa, wax dambe oonu istaagaynaana ma jirto. Intaa ka badanna, intaa wax ka badanna ma jiitami karayso arrinta Jubbaland. Shalay dib u heshiisiinta waad garanaysaa wixii lagu qaatay. Maanta ma doonayno inaan dib u sii jiitano, waxaan u baahanahay wixii hadda ka dambeeya inaan hore u socono. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Dhuusamareeb ama reer Sabareeb oo aanan ka filaynin
soo dhaweynta inta la iyo deganaanshaha iyo dadku inay shirarka inta la qaban karaan laakiin isku tashigooda iyo niyad wanaagga dadku ay sababtay inay qabtaan shirarkii sabareeb kow iyo laba iyadoo aan isla qaadanay inaan loo kala kicin ee shir halkan la isugu yimaado lagana fadhiisto ayna aqbaleen madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii xilligaa joogay inay sabareebartu laba noogula yimaadaan oo nagala qayb galaan shirkaas. Taasaa waxaan isku tusnay waxa maanta waddanka u yaalla inay tahay waddankan inuu doorasho tago, sababtoo ah Soomaaliya xasiloonida siyaasadeed ee hadda dowladnimadu ay ku soo gaaraysaa waxay tahay farab Cabdiqaasim laga soo bilaabo carta in mar walba isbeddelka siyaasaddu uu ku dhaco xilligiisa, dowladnimaduna taymkeeda ayna dhaafsanin. Taasaa keentay markaa in Cabdulaahi Yuusuf xilligiisii allahu nacasa markii waxay yimaadeen la yidhahdo maya waa in waddanka saa loo galo, Sheekh Shariif dhammaystirkiisii, Xasan Sheekhtiisii haya waqtigii laguma dari karo, madaxweyne farmaajo la muujiyo markaa inay isbeddel loo baahan yahay, in doorasho loo baahan yahay. Ma aha macnuhu qofka joogay ma soo noqonaya mise ma soo noqonaya, laakiin in calafka la qaado oo isbeddelka siyaasadda waxaa asal u ah in la helo oo xasiloonida ay qayb ka tahay in doorashadu ay xilligeedu ku dhacdo. Deegaan doorashooyinka waxaa labada looga dhigay. Haddii markii hore ay Muqdisho ahayd oo hal laba deegaanada la geeyey, lix goob deegaan doorasho la geeyey, in haddana la sii badiyo si isku dhexgalka bulshada iyo deegaanku ay u sii hirgasho, in la qoro deegaanada iyo dadka ay san yihiin. 2016 waxaa la qoray waxay ahayd deegaano walba dadka degan in la qoro, laakiin annaga tan waxaa muhiimadda aan u arkeynay waxay ahayd in state-ka loo daayo oo isagu kuraasta uu kala qaybiyo isagoo aan loo fiirinaynin yaa degan iyo yaan degaynin. Laakiin markii dambe waxay noqotay in la yidhaahdo maya yaa degan iyo xaggee la degan yahay. Haddii markaa ay noqotay filitaan la filayay in barnaamijkan aragti kale iyo laga qaatiyo kuraas iyo noocaas, horta waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo qofkii damac kale ka lahaa oo dhani doorashada la qabanayo state-ka awoodda u leh inuu qabto waa doorasho feer federaal. Guddiga doorashada la samaynayo waa 12 ay 8 leeyahay state-ku uu leeyahay, amniga doorashada iyo qabashada iyo meesha lagu qabanayo isagaale. Haddaan garbaharay tegayno oo lagu qabanayo, waxaa asala guddiga doorashadu inuu tago, maamulkii gobolku inuu tago, kii degmadu inuu tago, wasaaraddii arrimaha gudaha inay tagto, intaasi markay dhacdo yay doorasho meel ka dhici karaysa. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka intaa ka horeysa inay ciidamadeeda kala bixi doonto, maamuladu goolka ku jirin ay kusoo celin doonto. Hadday intaasi dhici weydo, laakiin ay adkaanayso sida loo sawirayo iyo sumadda kuraasta loo yeelayo inay noo socoto. markaa Kismaayo ka tageen xamar ka degay, waxay ahayd doodaydu gobolka gadaha haddaan xal laga gaarin shirkaa kama qayb gelayo. Laakiin waxay hor yaalla waxay noqotay haddaan arrinta intaa ku adkaysto oo aan idhaahdo taa haddayna dhicin middaasi ma dhacayso, waxaa halaabaysa tii guud ee Soomaalida. Teena inagu hadda aan leenahay ee aan ka hadlayno way dhaqmi doontaa. Dadka dhulka deganna way degan yihiin,
waaruntii qolada kaaboori deganeedii anaa waaqaana wax la tiriya hadda oo baana reer jubbaland way isyaqaanaan sida loo degan yahayna way isyaqaanaan laakiin dan yar baa laga arkay dantaasi inay fulaysay inayna fulayn waa su-aal kale ku qanca oo ku jooga hadda aad ii culaysinaya xildhibaano jubbaland ka soo jeedo kuraastayada maxaa halkaa loo geeyey maxaa halkaa loo geeyey waxaan rabaa inaan u sheego doorashadana xaqanaga ula inaan qabanno dowladda federaalkaana warqadahan soo saaray bay ku qoran tahay waxay xaq u leedahay meeshaan ku qaban karayna ku qabsoomi doontaa intaa ka horeysana intaa ka horeysana waxaan rajaynayaa wiilasha afka duuduuban iyo kuwa tuurtale iyo kulli intay ka baxaan in deegaanada ay gacanta maamulka dib ugu soo noqon doonaan waxaa kaloo jiray oon hadda muddo hal sano iyo aabafa u joognay inaan dhisno kawnsiladii oo la dhaadhiciyo sababtoo waxaa loo hayaa dhaqaale iyo miisaaniyad wasaaradda arrimaha gudaha ee jubbaland qorshaheeda kow garbaarnay buu ah guddoomiyaha gobolku wuu ogaa maamulkana way ogaayeen waa nagu adkaatay inaan geyno dhismihii kawnsilka inaan ka bilowno garbaarnay waxayna dee ma jiitami karaya intaa in ka badan dowladda waxaan ka codsanaynaa waxa loo qabanaya dadka waxa ugu muhiimsan maamul iyagu ay leeyihiin oo isdoortaan oo inta guddoomiye degmi iyo loo magacaabayo iyagu ay iska soo doortaan oo dhaqaalaha barnaamijkan hadda GBLG-ga waxaa ku jira wadooyin waxaa ku jira isbitaallo waxaa ku jira garoomo diyaaradeed in bulshada horumarka loo ogolaado annagu intii aan qaban karayna hadda mashaariicda aan jubbaland fulisay in ka badan 700 gobolka gadaalna ka fulinay haddii loo baahdo gubernatoraha gobolka ayaa ka hadlayo soo shaac bixin doona laakiin tan hadda waxay uga muhiimsan tahay kawnsilada in la dhisaayo in maalin walba qof loo magacaabo loo geeyo waxaa dadka uga fiican inay iyagu gole deegaan doortaan guddoomiye iska doortaan dhaqaale iyagu ay miisaaniyadiisa leeyihiin oo lagu caawinayo wax ku dhisaan la helo taasna waa midda hadda afmadow laga bilaabay qorshuhuna uu ahaa in garbaarey laga bilaabo waayo waxaa noo qorshaysnayd sida wasaaradda arrimaha gudaha ay ka shaqaynaysay laba meelood oo gada ah marka hore in la sameeyo kadibna jubbada hoose laba meelood laga bilaabo waa mid aan ugu celinaya dowladdu inay u ogolaato dadku maamul ay leeyihiin inay dhistaan oo kawnsilka ay doortaan oo askar loo geynaya laga daayo middaan kaga baxayna middaas ahayd sababtoo ah askarigu xaalad muddo yar ku suban oo markaas deegaan ama markaas shabaab laga xoreeyo maalmalisi joogisteeda mooye maamulka shacabka inuu ka yimaado oo odayaashu soo xulaan oo dadka deegaankaas kawnsil ama gola deegaan oo 12 intay doortaan kadibna ay guddoomiyihii iska doortaan iyo hay-adihii kale oo dhan statekuna leebalka uu ku yeelanayo laamaha amniga inay ka shaqeeyaan baa muhiima waan rajaynayaa muddada yaree noo hadhay hawshaas inay dhammaan doonto waxa inoogu muhiimsan waad ogeedeen xabar waxa qaylo ka yeelayay doorashadu ma dhacaysiyo way dhacaysaayo in lagu darsadaa la rabaa haddaan wax biinayna wuxuu uri geel 12 qaday baan soo arooriyey haddaan wax hagaajiyayna wuxuu uri geel 12 qaday baan soo arooriyey haddaanu wax biinay waxaan keenay waddanku doorasho inuu galo haddaan wax hagaajinayna waxaan keenay waddanku doorasho inuu tago taasay noqotay middaasay noqotay midda ay mas-uuliyiintii siyaasadda ee waddanka hagaysay go-aanka ku qaadatay cidda iman doonta ilaahay baa og qof waliba calafkiisa yuu qaadi doonaa taa markaa ma laha masale loogu waxaynayo waxaan u maleyn intaa ka badan tafaasiil kama sii bixin karayo
وارمها سياسة ودعين يوم سلاعي تاي وركيدو عادية عادية بعد ما تنتين وانا ذي كما